إن كلمة ده شندر بس أبور كنا كنت الله والله ومن سبحان الله وهو حيابة عرض إلى هاي كذا لطو قفا ما هاي أصونين يا وحده هاي كرا أنا كنا جاء مركا وحي على اللقف في عين هواي مركا سبحان الله إلى هاي بعيب كنا سهم عين كاسه وقولن تها وهاي تها معنيه مركا ما قرني والله وحلا قرضناي وهو يعني هو دورت عدة ينور دورتي قرن بما ينور صقرتي مسؤولين تنو دوا عوين كله لكن انت انا شعب وين الاسلام كاهي شعب كاهي انه كل دنو يا انت دوله انا مقدر اسكن مسيحي اه دو قمو قرن سكس ما قرن مركا انغا اسلام شيغان ان او بقولكي او بقولدي سومالد وا مسلم حتى ان كلمه دا شندر بس ابور كان اي كو تالو والله ومن سبحان الله وهو حيابا عرض الى هي كدلتو وعوي انا ارنتا اد ما لو سو جيده وحان سو جيدين لا ان ديب لوغو نوقدو باسابور كان لا كنسلو باسابور عادي اه او كو قورن يهي ديب وا عادي او لا غران كانو اي سو سميسه دولتو لكن كان هورن غبي سبا لا كنسل غري ساسان غي نوقرو بدن باسبور كا سوماليا وها كا فان سنهي اريغا جندرا يا نوقو قورن والله كله اني لو سنه حج كا ادم فان marka dadka marka eri gender ee arkaan way ku weydinaa sabab baa u qortay marka gender macniisana waxa waa waxaan dibdid aan qanaysa midalan tusaalada ku soo qaada qofa diyo qofa ma aha asoo nin ah wuxuu dhahi kara aniga naag ah marka waxyaalaha laga fiican yahay marka aniga kulay waxa dawladda ka cuslahay eriga gender inay naga masaxaan ee noogu qoraan jinsiyadda Soomaali waa la yaqaan successful wa nin ina ina wax ka baxsan ma jiro shariicada islaamka oo kuma taalo wax kale aan oo dastuuriyan oo haddana lagu soo darwa maana xilligeeda hore kuma aan kuma xusneen marka qodobkaas waxa ka cuslaa dawladda waa in meesha ka masaxda ay ku qortaa oo nin ina marka ilaahay quraankiisana waa ku sheegay dagar wa untha ka badana ma jiro marka eriga gender waa in laga bedelo wadanka marka erigan waxa noo keenay qarmada madow iyo wax loo joogin marka waa in wadanka dib loogu eega dastuurka loogu naqdaa oo eriga gender dib loogu saaraa dhibaatadaas dhibaato weyn waa gendelka dad muslimiina anahay 100% oo sunniyiin ah oo xataa dadka oo diinta xataa oo seef lagu muslimiin ku jira oo dadka oo risaala ahaan u qaatay anahay diinta oo maasha Allah qadiida diinta meel sare nagu joogda aniga hadaanahay Soomaali sheekada gendelka waa sheeko aad iyo aad u xun waay oo dhibaato ah tii oo dumar ah waa binti yani harim waa la dhigi karaa waa lagu qori karaa laakiin rijaal rijaal waay saas laakiin waxa hayaan qaar oo la sheegay jendal iyo waxas aniga waxa dhihi lahay dawladda Soomaaliyeed hadda dalkan waxa uu ah sheekadaas inay ka fiirsato oo gadaal ugu laabato aan rabno aniga hadaanahay dadka muslimiinta oo Soomaalida shacab weynaha oo dalka ku nool dal iyo dibidba taas oo sin leh aniga hadaan Soomaalinahay aniga dad muslimiin aanahay 100% gaalada yaabidiidi waxan oo hadda oo jendalkan la leeyahay ma garatay unigi marka aniga waxa dhihilahay kii rijaal iyo rijaal ha lagu qoro tii naaga yani xariim ha lagu qoro taasaa dhihilahay ama binta ha lagu qoro ha ani ahaantay ha barnaamijkaas waa barnaamij shato hawaayn hawaayn in hawaayn waxyaabo badan isku yidhi mudan barnaamijkaas inaad dhowr mar arkay laakiin waxaa qalada in hawaayn baasboor sheegay anagoo Soomaaliya dal muslim ah in baasboorka macnaheedu female email oo macnaheedu loo jeedo rag iyo dumar wax ka badan macnaheedu in la yiraahdo hawaayn waa ismaacay karaan anagu muslimiina taas waa qalada boo taas waa u baahan in wax ayaa baas ku yidhi marka dalkaan dal islaam uu wayn sheeg hadda waxa anaga maniin dal hadda uu sheego maniin oo sheego oo gaalo iyo isha iyo muslimiina hawaayn wax wada qaybsadaan anaga dal oo muslimiina oo in kasta la yiraahdo 100% muslimiin waa ana anay marka barnaamijkaas oo barnaamij qaldan waa barnaamijkaas wallahi arin weyn oo qalada waa arin weyn oo qalada waa hadda anaga waxa wax leenahay waxa dawladdu ku baaqaynaa barnaamijkaas inay dib u fiiriyaan hadda ayaga isku mashquulsan ba ku qoladan dawladda ayaga isku mashquulsan ba laakiin barnaamijkaas inay dib u fiiriyaan inay qaladaad ay naftii waa ogeyeen dawladdu ogeyeen waxaan qaladiin marka barnaamijkan waxa leeyahay maadaama dal oo hawaayn oo islaam aanan barnaamijkan in la bedelo gaaladiya waxa uu qoran tahay female male anaga muslimiina wax dheeri hawaayn lagu sii qoro qalada ugu meeto waxa uu baaqi lahayn maadaama hadda shaqada wali qoladan culimada Soomaaliyeed ayuu ka hadlaa barnaamijkan wali maarkay marka waxa dhihi lahayn culimada waaweynka hawaayn Soomaalida waliya barnaamijkan waxa hadlaan dawladda waxa dhihi lahayn barnaamijkan wax ka bedelan ayaga hawaayn hadda madaxweynaha saadan ku sareeyo barnaamijkan wax ka qabti asan loo baahan ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah
وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس.